halkani waa xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garoow ayaa lagu soo gabagabeeyay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland shanta sano ee soo socota. Waxaana doorashada oo dhowr wareeg martay isugu soo haray Siciid Cabdullaahi Dane iyo Asad Cusmaan Cabdullaahi oo labadu ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamayay. Wareegga hore musharaxiinta kala duwan ee codadka helay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo helay 7 cod, Siciid Cabdullaahi Dane oo helay 20 cod, Asad Cusmaan Cabdullaahi oo helay 17 cod, Faarax Cali Shire oo helay 9 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo helay 8 cod, Cali Ciise Cabdi oo helay 1 cod, Cali Xaaji Warsame oo helay 1 cod, General Morgan oo helay 1 cod, iyo Musharax Shortaayo oo isaguna 1 cod ka helay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Xildhibaanada codeynaya waxay ahaayeen 66 mudane, waxayna kala dooranayeen hogaamiyaha Puntland ee shanta sano ee soo socota iyo ku xigeenkiisa. Doorashada waxa socotaba waxaa loo gudbay wareeg saddexaad oo ay isugu soo hareen Asad Cusmaan Cabdullaahi iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Dane, waxaana xildhibaanadu ay u kala codeeyeen labadan musharax, iyadoo wareegga labaadna uu la galay musharaxa Faarax Cali Shire. Ugu dambeynna wareegga saddexaad oo isugu soo hareen Siciid Cabdullaahi Dane iyo Asad Cusmaan Cabdullaahi ayaa waxaa 35 mudane ay u codeeyeen Siciid Cabdullaahi Dane, halka 30 mudane ay codkooda siiyeen Asad Cusmaan Cabdullaahi. Sidaasna waxaa ku noqday madaxweynaha Puntland ee shanta sano ee soo socota Siciid Cabdullaahi Dane. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayay waxay u kala heleen codkii sidan soo socota: kow, General Asad Cusmaan Cabdullaahi wuxuu helay 31 cod; laba, Siciid Cabdullaahi Dane wuxuu helay 35 cod. 66 cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland shanta sano ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 2023 mudane Siciid Cabdullaahi Dane. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Awaale. Intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada madaxweyne ku xigeenka oo iyadana ay u tartamayeen ilaa 8 musharax, waxaana ugu dambeyntii ku guuleystay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kiraash oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxa uu hadda ahaa wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee Puntland. Goobta waxaa lagu dhaariyay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdullaahi Dane iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kiraash, iyadoo labadaba ay goobta mahadcelin uga jeedeen xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Puntland. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro, xilka lay dhiibay daacadnimo u guto, xilka lay dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego. Wuxuu wallaahi baa waa igu wallaahi. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxaa ii bilaabatay waji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fakaraan in waji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa General Asad oo aan ku soo harnay wareegii ugu dambeeyay. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdullaahi Dane taariikh ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966. Dane waxa uu waxbarashadiisa dugsiga dhexe iyo tan sareba ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka baxay jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna kulliyaddii luuqadaha. Siciid Dane wuxuu Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirka qorsheynta ee dowladda Xasan Sheekh iyo xildhibaan dowladda federaalka sanadkii 2012, waxaana siyaasad ahaan la sheegaa inuu aad ugu dhow yahay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta ayaana aragtiyo kala duwan ka qaba sida uu madaxweynahan u wajihi doono siyaasadaha kala duwan ee Puntland. Imaamulo kale ay horey u sheegeen inay xiriirka ugu jareen. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoow.